السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. soo dhawaada dhammaantiin asxaabta meel kasta joogtaan ku soo dhawaada cashkii saddexaad ee simple present tense oo aynu caawa cashkiisa saddexaad aan qaadanayno. waxaan kaga hadli doonaa negative-ka iyo ruleska aynu qayb ka soo qaadan doono. asxaabta meel walba joogtaan waanu idin salaamaynaa, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka mid ayaanu idinku salaamaynaa meel kasta joogtaan. mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. waa mid ka mid a casharadeenii aynu qaadan jiray wiigiiba hal mid aan qaadan jirnay. waxaynu kusoo guda jirnay 12 tenniskii ayaan soo bilownay. tenniskii koowaad baan soo dhammaynay, tenniskii labaadna waxaan ka soo dhiganay 2 casharo hore. caawana waxaan dhiganaynaa cashkii saddexaad. cashka hore aad soo baratay waxaad ku soo baratay affirmative formkii iyo weliba maxay tahay interrogative formkii. hadalkii caadiga ahaa iyo hadalkii diidmada ahaa labadaas ayaad ku soo baratay. cashkan caawa waxaan ku baran doonaa negative form, diidmadii ayaan ku baranaynaa. waxaan ku baranaynaa diidmadii negative form waa diidmadii. formulada aynu raaci doono saaxiibayaal waa tan halkan idinka muuqata. waxa weeyaan waa subjectiga oo loo geynayo do iyo das oo tenniskani uu ku shaqeynayo, oo loo geynayo diidmada oo negativeka loo geynayo negativeka, infinitive verbka loo geynayo ereyga asalkiisa, iyo objectiga verb of time-kina wuu kasii dambeyn doonaa. marka example-ka ugu horeeya aan qaadano. marka intaanan bilaabin seven pronoun-ka hore ayaan uga soo hadlay, tenniska uga soo hadlay. tenniskankii ka horeeyayna waan kusoo sharaxay, structure-kii qaabkiina waan idinku soo tusiyey. he iyo she iyo it waxay qaadanayaan das ayay qaadanayaan. waxay qaadanayaan he iyo she iyo it waxay qaadanayaan oo inta singular formka ah waxay qaadanayaan das ayay qaadanayaan. halka we iyo they iyo I iyo you ay qaadanayaan, ay do-da qaadanayaan. marka saaxiib saa u fahan sida ay la soco. for example tusaale, we inagu do not go to school in every day. inagu ma aadno iskoolka maalin walba. we inagu do not go ma aynu aadno to schoolka in every day maalin walba iskoolka ma aadno. he isagu does not teach ma uu baro the holy qur-aanka barakaysan ma baro in every year sanad kasta isagu ma baro qur-aanka barakaysan. sidaan soo sheegnay simple present tense waa wixii dailyga ahaa weeye. waxaan kusoo qeexnay simple present tense is used for an action happening every day, happiness every day. marka wax walba verb of time-ka oo dhami wuxuu noqonayaa wax maalinle u dhacaya, maalinle u dhacaya, sanadle u dhacaya, weegle u dhacaya, sidaas ayuu noqonayaa. marka he isagu does not teach ma uu baro the holy qur-aanka barakaysan every year sanad kasta. they iyagu do not study ma bartaan English ingiriisida every morning subax kasta iyagu ma bartaan ingiriisida. kullu marka waa wada negative weeye. she iyadu does not play ma ciyaarto football kubadda cagta on holidays fasaxa iyaduna kubadda cagta ma ciyaarto. I anigu do not meet ma la kulmo the teacher macalinka every day maalin walba lama kulmo. iyo adigu do not buy ma gadatid ama ma soo iibsatid vegetables qudaarta in every week kasta qudaar adigu ma soo iibsatid ama ma soo gadatid. it iyada oo maxay tahay aan caqliga lahayn anitin iminka inagu xayawaan baan u soo qaadanaynaa bisadoo kale. it iyadu does not eat ma cunto the big meat hilib weyn every evening feed kasta iyadu ma cunto hilib weyn. they iyagu do not drink ma cabaan 5 liters of milk oo caana 5 litir oo caana iyagu ma cabaan. they iyagu do not drink ma cabaan 5 liters 4 litir of the milk oo marka maxay tahay caanaha may cabaan. marka dhammaantood kuwani waxa weeyaan waa wada negative-kii weeye, waa wada diidmadii weeye. we do not go to school in every day. he does not teach the holy Quran in every year. they do not study English every morning. she does not play football on the holidays. they do not meet the teacher in every day. you do not buy the vegetables in every week.
It does not eat the pig meat in every morning. They do not drink 5 liters of milk. marka halkaas ayaa negative-kii aan kaga baxayaa. marka saddexdii form ee tenniskani uu ku shaqeynayay halkaas ayaan ku soo dhamaynay. marka haddaan ku degdegayay waxa weeyaan waad ku ceshanaysaa wixii erayada kugu adkaana waxa weeyaan commentiga ayaad igula soo wadaagaysaa si toos ah waxa weeyaan ayaad igula soo wadaagi doontaa insha Allah saaxiib. marka waan ku sii soconaynaa tenniska ila soco. Okay, rules of the simple present tense. haddaba ruleska simple present tense uu ku shaqeynayo ayaan markaa ka hadli doonaa. haddaba saaxiib si fiican dhegta igu raarici, si fiican ila soco. tenniskan haddaad rabto inaad ka takhalusto oo mar dambe waxa weeyaan barashadiisu ay intaa kaaga ekaato, iminka si fiican oo wanaagsan ila soco. waad fahmi doontaa insha Allah idin ilaahay. number 2 qodobka koowaad ayaan soo qaadanaynaa ee ruleska wax kale maaha, macnaha waa shuruucda laga rabo inaad tenniskan aad ku maxay tahay ku hogaamiso ama aad markaa ku qorto ama aad ku dhigato ama aad ku dhigto. mid kasta waxa weeyaan ruleskana laga doonaya. ruleka koowaad waxa weeye waa when the subject, marka subjectiga wataan hadda idiin soo sharaxayay, waa qaybtan aan hadda idiin sheegayo. subject waxa la yiraahdaa walaal kaas ayaa la yiraahdaa subject, kaasa la oranayaa subject, kaana waxa la oranayaa auxiliary. ka halka ku jira waxa la oranayaa auxiliary. kaasi waa negative-kii, imika waa diidmadii, kaasina waa verb-kii, kaasina waa object-gii, kaasina waa adverb of time. kaasina waxa weeye intaas wada socotaana waxa weeye adverb of time weeye. marka kan ka hadlayno imika waxa weeye waa subject-ga waxaan ku ri he iyo she iyo it waa singular. waxayna qaataan das ayay qaataan. okay, haddaba idinka la fahmaysaa. okay, waa when marka the subjectiga ama fal bilaabuhu hadba saad ku garanayso is uu yahay one of the, intan mid kamida uu yahay, waa intan hadda ku sheegayay he ama she ama it. saddexda haddii uu yahay subjectigu hadduu yahay oo aad simple present tennis aad ku dhex jirto dhiganayso, does not including kuma uu jiro in the sentence jumladaha. weynagu waxaynu ku dareynaa s baynu ku dareynaa to the verbs verbka those kuwaasoo indi ku dhammaada inay consonant letters xarfaha consonant letterka marka laga reebo h-ta iyo waxa loo yaqaano egesta iyo seda iyo s-ta iyo sh-ta ch-ta iyo weliba sh-ta double seda. for example, tusaale ahaan she iyadu works waa ta halkaa lagaga daray saaxiibtaan ku sheegay. works way shaqaysaa oo halkaa macnaha verbkaasaa lagu daray. works way shaqaysaa early xilli hore in the morning, subaxii xilli hore ayay shaqaysaa. isagu reads wuu akhriyaa this book bookana every morning, bil kasta wuu akhriyaa. it iyadu eats way cuntaa waa ta s lagu daray. the snake maska ayay cuntaa every night, habeen kasta waxay cuntaa hilibka ayay cuntaa. waxaan ku ri when marka the subjectigu isu yahay one of the, intan mid kamid ah he iyo she iyo it uu yahay, does not included kuma jiraan the sentence jumladaha we eraynu ku darayno esta ama esta ama iyo waxa loo yaqaano esta to the base oo kale. marka haddaba weynagu waxaynu ku daraynaa s ayaan ku daraynaa to the verbs verbka those kuwaasoo indi ku dhammaada maxay tahay consonant letters xarfaha consonant letterka except marka intaa laga reebo s ayaan ku daraynaa. marka intaa laga reebo waxaan ku daraynaa s baan ku daraynaa. marka she iyadu works waa ta example kale lagu siiyay. she iyadu works way shaqaysaa in the morning, subaxii ayay shaqaysaa. he isagu reads waa akhriyaa this book bookan every Monday, bil kasta. it iyadu eats way cuntaa the snake maska every night, habeen kasta way cuntaa. okay, okay, haddaba maxaa lagu yidhi weynagu walisoo sidoo kale adhawaynu ku daraynaa staynu baynu ku daraynaa to the verbs verbka which kuwaasoo endis ku dhammaada in xarafka ay ugu dambayso waxaan ku daraynaa s ayaan ku daraynaa haddii xarfaha ugu dambayso ay ugu dambayso. marka waa ereyga verbka way verbka laga hadlaya waxa weeyaan waa ereyga verbka. hadday ugu dambayso ereyga like waxa ugu dambaysa ereyga arrange waxa ugu dambaysa ereyga prepares waxa ugu dambaysa haddii xarfahaas oo dhan daas ay ku jirto oo dhan
waxa weeyaan waxa lagu darayaa waxa loo yaqaano s baa lagu darayaa example tusaale he isagu likes uu jecel yahay writing qorida and reading iyo akhrinta everyday maalin walba she iyadu arranges way habaysaa way hagaajisaa wata halkaa lagaga daray st way hagaajisaa breakfast quraada every morning subax kasta way hagaajisaa quraada he isagu prepares wuu diyaariyaa wata ba u dambeysay ereyga prepare diyaarinta s wata markaa lagu daray wuu diyaariyaa the exam imtixaanka every month bil kasta wuu diyaariyaa okay sharciga xiga weynagu also sidoo kale waynu ku daraa and use waynu u isticmaalaa es waynu u isticmaalaa when markada verbku endis ay ku dhamaadaan in o ay ku dhamaadaan xarafka o ama xarafka x ama xarafka h ama z ama double z hadday ereyadu intaa hadduu ereygu xagga dambe ay uu ku dhammaado ereygu intaa uu ku dhammaado waxa weeyaan waxaan ku darnaa es ayaan ku darnaa waana feebka waxaana weeya waxa laga hadlayaa waa feebka weyn waa marka tuda verbku endis ay ku dhammaadaan in intaa ay ku dhammaadaan marka o hadduu ku dhammaado ama x ay ku dhammaado ama h uu ku dhammaado ama z uu ku dhammaado ama double z uu ku dhammaado waxaa lagu darayaa es baa lagu darayaa marka example-ki waa kan haddii halkaas go ayaa ku jirta go marka waa feebkii weeye marka o baa ugu dambeysay marka es baa lagu daray maxaa lagu daray es halka kiss waxa weeyaan kiss bay ahayd markii hore sadarisku intaasuu ahaa dabadna maadaama ay double s u dambeyso waa taa lagu daray ereyga wash waa taa lagu daray es waa taa lagu daray maadaama h ugu dambeysay sidoo kale ereyga mix waxa weeyaan waa taa lagu daray halkii maadaama z ay u dambeysay waa taa lagu daray halkaa lagaga daray okay marka aan akhrino waxa weeyaan waa my father aabbahay goys wuu aadaa to the work shaqada everyday maalin kasta wuu aadaa marka my father aabbahay goys waa taa halkaa lagu daray feebkii maadaama uu aado my sister walaashay kisses macnaha way dhunkataa her baby cunugeeda yar every night habeen kasta way dhunkataa she iyadu washes way dhaqdaa the dhiishashka way dhaqdaa he isagu mix wuu isku qasaa milki caanaha aan woodha iyo biyaha everyday maalin walba halkaa day baa ka maqan everyday maalin walba wuu isku qasaa oo wuu isku markaa maxay tahay wuu isku milaa markaa waxaan u maleynayaa inaad ila fahantay ruulalka aan ka soo hadlay imka haddaan ruulka mar aan dib ugu soo celiyo waxaan ku idhi waa ween marka the subjectis falbilaabuhu is uu yahay one of the intan mid ka mid ah he uu yahay ama she ay tahay ama or ama ay tahay it ay tahay does not kuma jiraan included does not include macnaha kuma jiraan the sentence jumladaha weynagaan waxaynu ku dareynaa s waxaynu ku dareynaa s ama es or ama es to the verbka macnaha base ahaan ayaan ugu dareynaa weynagu waxaynu ku dareynaa s ayaan ku dareynaa to the verbka dawis kuwaasoo inta ku dhammaada inay consonant letters xarfaha consonant letterka accept marka laga reebo xarafku intaa marka uu maxay tahay uu ku dhammaado tusaale waxaan ku rishi iyadu way shaqeysaa early in the morning subaxii xilli hore marka saddexdaa weeye waa saddexdaa qura waa ta halkaa st lagaga daray he isagu readis wuu akhriyaa waa ta halkaa lagaga daray it iyadu it eats way cuntaa waa ta halkaa st lagaga daray marka sta laga hadlayaa waxa weeyaan saddexdaa hadduu mid ka mid yahay simple present tense lagu jiro saddexdaas verb waxa weeyaan s baad ku daraysaa maadaama tenniskan uu simple present tennis markaas qaabkan uu u shaqeeyo oo tenniskani waa rule markaa waa kugu masti affirmative formkiina haddaad dib u fiiriso waxa weeyaan qayb ka mida waad kusoo arkaysaa marka laga reebo negativeka iyo waxa loo yaqaano interrogativeka affirmativekina waad ku arki kartaa waxaan ku yidhi kalabaad we also sidoo kale waxaynu ku daranaa s to the verbka which kuwaasoo inta ku dhammaaday in xarafka he isagu leegsuu jecel yahay writing qorida and reading iyo akhrinta everyday maalin walba waa like-taa ayaa lagu daray sta lagu daray shayadu arranges way habaysaa ama way hagaajisaa waa taa st halkaa markaa maxay tahay lagaga daray maadaama ugu dambeysay markii hore layna yidhi hadday ugu dambayso way habaysaa breakfast quraada every morning subax kasta isagu prepares wuu diyaariyaa the exam imtixaanka every month bil kasta
we inagu also sidoo kale aan use waxaan isticmaalaynaa es ayaan u isticmaalaa when marka the verb ku ends ay ku dhamaadaan intan ay ku dhamaadaan xarfaha halkan idinka muuqda ay ku dhamaadaan. Example tusaale ahaan my father aabbahay goes waadaa to the work shaqada every day maalin walba. My sister walaashay kiss way dhunkataa her baby cunugeeda every night habeen kasta. Marka xarafka go waxa weeyaan o ayaa u dambeysay es baa markaa lagu daray. ereyga kissna double set baa u dambeysay es baa lagu daray. ereyga washna h baa u dambeysay oo wata es lagu daray. marka she iyadu wash way dhaqdaa the dishashka isagu mixigu isku qasaa milka caanaha wada iyo biyaha every day maalin walba uu isku qasaa. okay cashkeena caawa aad ayuu u gaabnaa halkaas ayaan ku joojinayaa cashkeena caawa asxaabta meel kasta joogtaan caawa cashkeena halkaas aan ku soo gabagabeynayaa cashkan xiga insha Allah waxa weeyaan ruleska ayaan dhamayn doonaa tenniska xigana waxa weeyaan dhaqso ayaan ka sii bilaabi doonaa hadii la yiri mar walba waxaan u ballan qaadaynaa asxaabta nala socotaa inaan u soo gelin doono casharo ku salaysan xaqiiqada oo wax badan aad iskaga garan doontaan insha Allah oo ku saabsan luqadda Englishka iyo sidoo kale waxaan doonaynaa inaan bilowno qayb video editingka haddii alla yiri casharada soo socda ayaan markaa maxay tahay waqtiga la bilaabayo iyo maxay tahay ogeysiiskaba aan ku soo gudbin doonaa haddii alla yiri halkaasaan caawa cashka aan ku joojinayaa intaan cashka xiga aan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta awalba waxa weeyaan inta idinka iskiin u samayn jiray hadeerna waxa weeyaan aad u sii badiya oo sida uu channelku u sii faafo u sii gudbo saaxiibada kale u sii gaaro saaxiib la wadaag halkaas ayaan cashka caawa ku soo gabagabeynayaa intaan cashka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.